waxaan ka hadlaynaa arrinta soo socota oo ciidanka asluubta ku saabsan. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka fasaxa ku maqan, dadka eregta ku maqan. Oon horay uga hadlay inay soo galaan, in ay soo galaan ama dibad ha noqoto ama gudaha noqoto ama ereg gudaha oo dad la siiyey ha noqoto, waa dhammaaday waqtigii aan siinay waa dhammaaday. Anoo tix gelinaya kuna hadlaaya afki ciidanka asluubta, dadkaas waxaan ugu darnay 5 maalmood oo kale. ninkii aan 5 maalmood ku imaanin ciidanka asluubta ka mid ma ah, wuuna ku soo talagelin meesha uu joogo un horey oga dhaqaaqo. Taas waa mid dadka aan u yeerayna qof noogu imaan karo oo aan ka ogolaanayna ayadana ma jirto. ninkii ereg asluubta ah haystow mishaarkiisa ha gafinin, adna kaa yeeli mayn haddaad noogu imaado. Shaqadiisii u soo dir ha gafinin, waa nin Soomaaliya, shaqadiisii ha gafsiin. Waan haystaa hal ii daayana ma kaa ogolaanayno ha iigu imaanin. Taas waa qodob kale. Qodob kale u gudbaya. Qodobka kale muxuu yahay? Dalka waxaa ka badatay oo laga dhexlay ciidamada sidii dadka shicibka ahoo kale, dad xashiishka caba, daroogaysta, meelaha ku dhacdhacay noocaasiga askari lagama rabo. Ciddii askarinimo dambe usii haysaana qaranku qayaanay. Waxaan hogaanada ku amraynaa, sarreeyaasha, hogaanada ciidanka asluubta, saraakiisha, waxaan ku amrayaa fadhiyada sida ugu fudud dadka iyaga adinka oo tix gelinaya, sababta nooca ciidan laga rabo adinkoo tix gelinaya, adinkoo tix gelinaya yaa aanan qarankoodii qayaanaynin, aadan qayaanaynin, kuwaas ayaga aana si degdeg ah in laigu soo gaarsiiyo laba bari gudaheeda, iyaguna ciidanka ka mid ma ahaanayaan haddii Ilaahay yira. Kaasna waa qodob kale. Oo waxaan uga hadlay daroogeystaan uga hadlay. Qodob saddexaada ii weheliyey saraakiisha, sarreeyaasha, waxaan amraynaa ayaga ayaa laga helaa nooca hadda aan soo wado, ama saraakiisha nooc kastaba ha noqdeen, sarreeyaasha walaa nooc kastaba ha noqdeen. Waxaa la qortay dad, nin kasta wiil yaroo uu dhalay ama gabar yaroo uu dhalay ayuu ciidanka ugu darsaday saraakiisha, ku darsay shaqada keen. Haddana waa amar, haddaadan keenin waa ruqs, iyadana waa rus. Askari waa kii shaqeeya, in midna uu shaqeeyo midna uu guriga jiifo, isku mishaar ay qaataan, waa cadaalad darro. Cadaalad darrana dooni mayn. Taasna waa midaas. Taasna waxaan ku amray sarreeyaasha iyo madaxda hogaanada iyo madaxda fadhiyada, haddayna arrintaa fulinin, saraakiilay iyo fadhiyada nimanka xukuma iyo hogaanada, haddaadan arrintaa fulin, adinkay in kusoo noqonaysaa, tilaabaa lainka qaaday. Ma aha inaan qaranka qayaano, ma aha inaan waddanka qayaano. Waxay nagula ogaa waa inaan qabanaa oo nadiif ah, sharcigana waa inaan ilaalinaa. Sharci ma aha askari xashiishaystaa inaan meesha ku hayno oon mishaar siino. Taasna dembiya adduuniya aakharaba nooga imaanaya. Ujeedkayga waa intaan wixii kaloo intaa ka dheeri ah. Wabillaahi tawfiiq. Anigu waxaan ogahay maah, wax berita anigii ugu soo noqonaya maah. Sababta aan uga hadlay adeecadan waa taas. Waxayga inaan bannaanka dhigto
بريت ما هذا أساسي على الدين تليه أساسي على الدين واي وركي كفرحي إل كاجا صحبت هذا يقرب ذهب ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفدو العجو قدرتو مرك ألسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إل عك دريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشير وقول رأي إي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم ذهب شيل هول فضايد يهاجمان.